Soomaaliland ayaa galabta sheegay in la xirxiray qaar ka mid ah shaqaalahooda ka shaqeynayay goobaha lagu bixinayo kaararka cusub ee dadku ay ka qaadanayaan ama ay u qaadanayaan sidii ay uga qayb gali lahaayeen doorashooyinka madaxweynenimada. Tafaasiisha warkan oo goor dhaweedna soo gaadhay waxaa noo soo dirtay wariyaha iyaga Sagal Mustafa Xasan Nuur. gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliland injineer ciise maxamuud yuusuf xamari ayaa shir jiray uu galabta ku qabtay magaalada hargeysa waxa uu ku sheegay in shaqaalahoodii ka howlgalaya laba goobood oo ku yaala magaalada hargeysa la xidxidhay isagoo arrintani faahfaahinayana waxa uu yidhi inaan ogeysiiyo dhammaan dadweynaha iyo ciddii daraanaysa habsami socodka qaadashada kaararka iyo doorashadaba waxaa galabta dhacay in laba goobood oo ka mid ah goobaha hargeysa lasoo qabtay shaqaalihii noo joogay laguna soo xiray saldhigga dhexe iyadoo annagu aan maanta jimco ah shaqaynaynay xafiiskayga furaa xafiiska communicationka furaa ee isgaarsiinta iyo telefoonadooduba inaan idinla soo ogeysiin taliska biliiska ay soo xirxireen shaqaalahayagii welina ku jiraan saldhigga dhexe sababtii lagu soo xirayna ilaa hadda aanay noo sheegin cidi kadib markaan weydiinay jalanka wuu iska riixay inuu ka jawaabo jawaab ku siin baa yuuri anaa si amarka bixiyey cidda naamarta weydiiyey cidaan weydiiyey ma jirto saxaafadda waxaan u sheegayaa ciddii daneynaysa inay gaarsiiso bahashaasi si wacan ha noogu dhacdo faragelin ha laga ilaaliyo turxan ha laga ilaaliyo doorashada iyo qaadashada kaadarkaba dadweynuhu si habsami ha u galeen ha u qaateen ha laga ilaaliyo wixii turxana dhinaca kale taliyaha guud ee ciidanka booliska somaliland jenaraal maxamed saqadhi dubad oo aanu galabta la xidhiidhnay ayaa xaqiijiyey xadhigga shaqaalahan balse ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo arrintani muuqaalkan aad arkaysaan waa mid ka mid a goobaha ay codbixintu sida caadiga ah uga socotay ka hor intii aan la xidhin sagal mustafa xasan nuur universal tv hargeysa